بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونحسن دا وذن ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج کا فلانقين تا عالم کا وحلية دا نوكالا داوتيد قد بدا قيبتان ام كوغلا وداياق دونا وحاكم دا مدى حوين فلا دا او هلاكوبتر كو تغيف روما رأي اي دقال کا باقشة دا مدى حوين هاد دولة دا روش کا اي مقالا دا ماريا بولا ميد کا مدى ديارة دا او قدها توركي کا لغو حسد دا, دا فلسطينيين تي إسرائيل حمك كتر سن أرضا فلسطينيين تو قاعد عيش شركة مجالا ولا شجين إسرائيل أي يافجن بدون يسأين قصة ما يصدر تا وركي جدا بيه هذا تركي جي مصر إردوغان يا عبد الفتاح سيلسي أو كل ميا كوريا دا وقية على به عن كي أي أيه سمي سوا جنتلا kudhowaad siddeed boqoloo kun oo ruuxna waxaa la sheegay inay iska diiwaan geliyeen xarumaha ciidamada ee kuuriyada waqooyi si ay maraykanka ula dagaalamaan arrimahaas oo idil ayaana isku dayi doonaa inaan soo koobo daqiiqadaha soo socda insha allah laigsaar muuqaalka kadhib aragtidaada qodobka kusoo jietay lana wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin booqasho lama filaan ah ayuu ku tegay magaalada mariabole waa magaalooyinkii dhibaatada ugu badnayd ay ka dhaceen markii dagaalada ay ka bilowdeen dalka ukrain waana magaaladii ay dhowr duqaymo ay ku garaaceen ciidamada dowlada ruushka si ay gacantaay ugu dhigaan waa magaalo xeebeed aada muhiim uga ahayd ciidamada dowladda ruushka sababto ay ahamiyadda u siiyeenna waxay ahayd inay ka hortagaan suuragalnimada hub dhanka badda lasoo marsiiyo oo gacanta ugala ciidanka dowladda ukraine waa booqasho lama filaan ah oo gobolka karemia uu ku tagay maalintii shalay madaxweynaha ruushka valadimir putin booqashadiisii koowaadna waxa uu ku tega magaalada sahistopal oo gobolka karemiya katirsan laakiin markii dambe waxaa la sheegay inuu kasii dhaqaaqay socdaalkan waxaa madaxweynaha dowlada ruushka ku wehlinayey raiisal wasaare ku-xigeenka dowladaasi ruushka maraad qushnilin ninka la yihaahdo sidoo kale xubno kale oo dowlada katirsan ayaa qeyb ka ahaa socdaalkan kidiska ah ee uu ku taga magaalada mariobol labada wakaaladood ee wararka u faafiya dowlada ruushka ayaana sidaasi baahiyey maanta oo axada madaxtooyada dowlada ruushka ayaa sidoo kale xaqiijisay madaxweynaha dowlada ruushka uu ku tagay furmaha hore ee dagaalka gaar ahaan magaalada mariabol inkastoo waqtiga aana la shaacin haddana dowlada ruushka ma aanay daabicin sawiirada iyo muuqaalada muujinaya booqashada uu madaxweyneh u ku tagay mariabol laakiin waxay baahiyeen sawirada iyo muuqaalka socdaalkii madaxweynaha shalay uu ku tagay magaalada sahistopal oo gobolka kremiya ka tirsan wararka soo baxay ayaa sheegaya madaxweyne valadimir putin inuu mouqdo qaybo badan oo kamid ah magaalada mariabol isagoo gaariga lagu kaxaynayo ayaana la sheegay in uu ku safray dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada waxa uu tegay dukaamada waxaa xitaa lagu waramaya inuu la hadlay dadka rayidka ay ku sugan magaalada isaga oo ka wareysanaya xaalada guud ee magaalada iyo isbeddelkii ku dhacay tan ii markii ciidamada dowladda ruushka gacanta ay ku dhigeen magaaladan ciidamada dowlada ruushka waxay ka saareen kuwii yukrein sanadkii lasoo dhaafay kadib markii howlgal militari ruushka halkaasi uu ka bilaabay waxaana tani calaamad ay u ahayd ololihii iyo guulihii ciidankiisa milatariga ay gaareen bilowgii dagaalka sebteembarti lasoo dhaafay gobolka doniska dadka ku nool oo magaalada mariabol ay ka mid tahay gobolada lohansi zaborogia iyo kheyrson ayaa afti ay qaadeen waxay ku sheegeen inay qeybay ka yihiin federaalka dowlada ruushka kadib markii aftidaasi uu saxiixay madaxweynaha dowlada ruushka valadimir putin gacanka karemiana ciidamada dowlada ruushka waaay ku sugnaayeen tan iyo laba kun afar iyo tobankii reer galbeedka iyo xukuumada kiyefna taasi waxay ku tilmaameen afgambi waxaana ay sheegeen in ciidamada dowlada ukrain awood ay u leeyihiin inay soo ceshadaan gacankuhaynta magaalooyinka waaweynee katirsan gobolka remia aultdiga qybtoosaaragtidaadakureeb aadbaad umahadsantaay shaarar qabow ah isku joogyo sbortis iyo funaanada qurxoon ku doro labiskaada tayo iyo qiimo jaban oo la xiriir mar cadda styl ama telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsanid aan soo kooba macluumaadka kuuriyada waqooyi hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa waxaa la sheegay inuu gantaallo uu ku garaacay dhanka iyo xeebaha dhanka bari ee gacanka kuuriya sida ay baahisay wakaalada wararka iyon hab oo kuuriyada koonfureed laga leeyahay sidaasi oo kale saraakiisha ciidamada dowlada kuuriyada koonfureed ayaa sheegay in waaberigii maanta oo axada kuuriyada waqooyi tijaabadaasi ay sameysay ilaa iminka lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa in gantaaladaasi kuuriyada waqooyi ay ku weerarto xeebaha gacanka kuuriya sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee dowlada jabaan ayaa xaqiijiyay in gantaaladani maanta lagu weeraray gacanka kuuriya arintan waxay kusoo beegantay xili kuuriyada waqooyi maalmo ka hor ay tijaabisay gantaalada i c b m ee qaaradaha isaga gala gudbi karaya kuwaasoo khamiistii lasoo dhaafay la, la, so la sheegay in lagu garaacay gacanka kuuriya iyo xeebaha dalka jaban arintan waxay kusoo beegantay saacadoun kadib markii magaalada tokiyo uu gaaray madaxweynaha dowlada kuuriyada koonfureed halkaas oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda jabaan warbihinta kuuriyada waqooyi ayaa sidoo kale baahisay in ay maalin ka hor ay rideen gantaalka howasong saetiin loo yaqaano gantaalkaasi oo jawaab looga dhigayo dhoolatuska milatari ee wadajirka ah oo ay sameynayaan ciidamada dawlada kuuriyada koonfureed iyo kuwa maraykanka kuuriyada waqooyi marwalba waxay kasoo horjeeda waxay ku tilmaameen daandaansi ka imaanaya dhanka iyo maraykanka jabaan iyo kuuriyada koonfureed oo iskaashanaya لنا عكلانا ورباهين تا اياب باهين اسا معلومات کا كوسابسان ان لان ليارادي اوغو بدنايد اسك ديوان گليين حرومها عيدا مادا اي دا كوريا دا وقوي واحد دولاد دا اشيكتاي كودا واا سيداد بقول او كونو روحو موادنين اي سي اس كودا اي ساقد ديوان گليين حرومها عيدا كمي كوريا دا وقوي واحنا لشيكار دان ليارادا سي اني صابت اي سود اي تا اني كهور واحد واحي كوت المامين دا غال كا كا كوريا دا كونفريد اي دولاد دا جابان arrintan waxay kusoo beegmaysaa xili kuuriyada waqooyi aanay joojinaynin tijaabooyinka gantaallada labada kuuriyana waxaa muuqanaysa inay si weyna isugu hayaan biyaha gacanka iyo xulufooyinka ay la kala safan yihiin kuuriyada waqooyi ayaa si weyn loogu xantaa inay saaxiib dhow ayla tahay shiinaha iyo ruushka waana laba dowladood o aan la tusi karaynin reer galbeedka waa tirada dhallinyarada ugu badneyd oo dowlada kuuriyada waqooyi ay sheegto inay iska diiwaangeliyeen xarumaha dagaalka waxyaabaha kasoo korna macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonnaa insha allah turkiga maalinba maalintiisa ma kale wuxuu samaynayaa tijaabo diyaarada lagu farsameeye gudaha dalka turkiga madaxa warshadaha difaaca ee dowlada turkiga ismaaciil deymir ayaa ku dhawaaqay maanta in ay tijaabo dhanka dhulkay ku sameeyeen mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay in tababarka lagu siiyo dowlayaasha caalamiga ee dowlada turkiga waa diyaarad lagu farsameeye gudaha dalka turkiga sida lagu sheegay warbixinta ismaaciil deymir ayaa waxa uu yiri waxaan ku bilaabaynaa maanta magaca alleh waana guuleysanay insha allah وألا يهدي ما هديا يري إسماعيل دامير كرالي موكالو صوني برتي ستويتر كايا سيدا سو كوشي آي دي أرداني داغا لياوها لوشي آي إتاميل لوتر آي إلغوتو برو دوريشا إي دامada أمان كايدو لدا تركي آي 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 warshada ciidamada cirka ee dowladda turkiga hubka u soo saarta ee tuushash la yidhaahdo ayaa waxay ku dhawaaqday bilowga mashruucan i loogu talagalay soo saaridda diyaaradan oo haraajid la yidraahdo waana mid ka mid a diyaaradaha mustaqbalka la doonayo in lagu tababaro duuliyaasha ciidamada cirka ee dowlada turkiga diyaaradan waxaa lagu bedeli doonaa midda kale ee nooceeda uu yahay t soddon iyo sideed waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda turkiga diyaaradaasi ay isticmaalayeen لكن ديارات او بر او ايجا اي سارتين ايه هاد استعمال دون نوحي كده بيع اذا ما الدولة دولدة تركيا إيه دولياشا اذا إيه ما دعيرك دولدة قد بكلا الايام سو كوبي دونا لكن وحن كهر مرين اياها كوها فلسطينيين تا مانتو هادا وحي او ما مولكا اما مسولين تا فلسطين اوس الرئيس اين اي سنكاكيب جلين شركة امنية مجالا شرمشيكا دلك مصر كدا ايا مانتو

in xubno ka tirsan maamulka falastiiniyiinta ay ka qaybgalaan shirmadaxeedka amniga ee ka dhacaya magaalada sharmasheikh ee dalka masar kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay afgambi ka dhan a rabitaanka shacabka warku waxaa intaasay kudarayaan in israaiil ay ka faa-idaysanayso shirarkan iyo kuwa kale oo dhanka ammaanka looga hadlayo si ay gardaro dheeraada ugu samayso dadka falastiiniyiinta sidaasi waxaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen xubnahani kala duwan ee kasoo horjeeda ka qaybgalka shirka amniga ee ka dhacaya magaalada sharmasheikh بيان كلا وسوى ذا جري وصل عن حزب جدد كا حزب جد ديمقراطي كا دق دقاق حبنا دولة مصر أي أردن بوح الله جو باقي إنا يباجيان كلن كشر مشيق سدوا كلا أنا أيسن كوسي صع وضد آت شعب كفلسطينيين تا إيه وحيابها حق يقول هايين سد أحد دنا عيا جو محمود عباس أبو مازم إني وجوجيو كقبل كلن كفلسطينيين تا يكون متليان dhinaca kalena seeriga digniinta ayaa waxaa laga maqlay gudaha dhulka falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey markii xubnaha falastiiniyiinta la sheegay inay gantaalle ay ku weerareen dhanka israa'iil xubnaha israa'iiliyiintana dhankooda waxay xaqiijiyeen in duqaymahaasi ay ku dhaceen deegaana furan oo dhulka falastiiniyiinta aanan ahayn sidoo kalena ma jirto cid ka tirsan dhinacyada falastiiniyiinta oo sheegata mas-uuliyada weerarkan xubnaha israiil ayaa waxay sheegeen kadib warsaxaafadeed ay soo saareen in dhankooda heegana geliyeen qaar ka mid ah nidaam difaaceedyadooda bariga marinka gaza ayaana lagu waramayaa in lagasoo tuuray gentaal la sheegay in lagu weeraray dhulka irail ila imikama jirto wax gentaalo a wa kahortageen oo dhinaca faltnint kayimid laakiin ma jirto cid sheegata mas-uuliyada weeraradan waxaana loo malaynaya inugu yarandhinacyada falastiinintay ka dambeyn weerarka ama ugu yaraan e umuqanayso in la doonay in lagu banaysto weerar kale dlkflfcaabado waaweyn ayaa laga, aya laga baqayaa bariga dhexe inay kasoo kordhaan gaar ahaana dhinaca israil iyo falastiiniyinta cadaadiska israa'iiliyiinta ay saarayaan falastiin ayaa aada usii kordhayay bisha barakaysan ee ramadaanna waxaa laga baqayaa isku dhacu inuu kasii weynaado heerka hadda uu taagan yahay waxyaabaha kasoo kordha qodobadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga ayaa maalintii shalay waxa uu kaga dhawaaqay magaalada qaahira in ay diyaarinayaan kulan ay isugu yimaadaan madaxweynaha dowlada turkiga rajab tayib erdogan iyo madaxweynaha dowladda masar cabdifataax al-siisi si loo soo gabagabeeyo toban sano oo xiriirkooda diblomaasiyadeed uusan wanaagsanayn labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga oo uu dhinac taagan yahay dhiggiisa dalka masar samiix shukri ayaa waxa uu sheegay waxaan doonaynaa inaan soo celinno xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeeyey weliba aynu gaarsiino heerka ugu sarreeya waa suuragal in la iskhilaafo laakiin mustaqbalka ma ahan inkilaafka uu sii taagnaado waxaan samayn doonaa wax walba oo aan kaga fogaan karayno wax markale dhaawici karaya xiriirkeeni udhexeeya turkiga iyo masr ayuu yii wasiirka arimaha dibadda ee dowlada turkiga in la wanaajiya calaaqaadka diblomaasiyadeedee masar iyo turkiga ayaa kusoo beegmaya xili madaxtooyada turkiga ay gelayso diyaargarowga doorashadadhacysa afartoanka bisha mey madaxweynaha dowlada turkiga ayaana lagu waramayaa in doorashadaasi marka ay dhacday kadib suuragalatahyina kulmaan isagaiyo madaxweynaha dowlada masar cabdifatax al siisi halkaasi waxaa ka muuqanaysa wasiirka arrimaha dibadda inuu qabo rajo badan oo ah in erdogan uu soo laaban karo wasiirka waxaa kaloo intaasi uu ku daray in wasaarada gaashaandhigga ee dowlada turkiga casuumaad ey u fidisa dhanka iyo dowlada masar inay kasoo qaybgalaan saddex dhoolotus militari oo lagu qaban doona gudaha dalka turkiga dhacdooyinkaasina waxauu sheegay inay sare usii qaadi doonaan xiriirka dhanka militariga ah ee u dhexeeya labada dowladood sidauu hadalka udhiga mawliid dauud ooglo qybtoosaragtidaada kureeb aadbaa umahadsantahay falanqeyntii siyaasadda iyo arimaha sirdoonka qaybtan waa nagayntaa falanqeynta